aan u hambalyeeyo ardaydii kaalmaha ugu sarreeya ka gashay imtixaankii waxa weeye shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Soomaaliland ee kaalinta ugu horreysa gashay waxaa magaceeda la yidhaahdaa Ugbaad Cabdirashiid Xirsi, waxaana ay keentay 906, waxayna ku baastay darajada A plus. Oo yar runtii iyagu heli hoobana la soo garab taagnaa intii aan kusoo jirnay waxbarashada, oo runtii aanan kusoo koobi karayn in hadallo yaroo kooban oo aan halkan ka dhaho abaalkay noo galeen oo waxbarashada dee heer kasta iyo maalintan kasoo gaarnay iyaga dartood aan kasoo gaarnay.